ururka dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo oo gudoomiye ka yahay Cabdi Axiis Saciid Saalax iyo sidoo kale agaasimaha guud ee ururka dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo Umar Cismaan Miigane ayaa waxa mas'uuliyiintaasi ugu sarsareysa soo kala dhexgalay khilaaf kadib markii 6 September ee bishan aynu ku jirno oo ay ku beegnayd maalinimo Jimca uu isku dayay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo Cabdi Axiis Saciid Saalax inuu xilka ka qaado agaasimaha guud ee daladaasi balse boorka ururka dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo ayaa iyagu ka biyadiiday arintaasi uu gudoomiyuhu u mada shakeenay khilaafkaasi soo kala dhexgalay agaasimaha guud iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo ayaa waxa uu muuqdaa mid albaabada u laabi doona shaqadii ka dhex socotay ururka dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo iyadoo inta badan dhalinyarada Soomaaliland ay saluug ka muujiyaan ururkaasi gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo ayaa waxa ka hadhay waqtigii loo doortay muddo 3 bilood ah balse intii uu xilka gudoomiye ka hayay ururkaasi waxa soo noqnoqday khilaaf u kala dhaxeeyay isaga iyo boorka sare ee ururkaasi inta badanna waxa iskhilaafay isaga iyo agaasimaha guud ee ururka dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo balse waxa laga dhursugi doonaa halka uu ku dambeyn doono khilaafka u dhaxeeya labadaasi mas'uul ee ka haya dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo Xamse Jaamac Xuseen Xamse Star TV Hargeysa.